maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay xiriirka magaalooyinka wadamada Soomaaliya iyo Qatar la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa ku wehlinayay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda iyo sidii safaaradda Qatar u heli lahayd dhul ay ka dhisayso dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay waddankeena Soomaaliya, maadaama haatan si ku meel gaar ah dhul kale ugu shaqeyso. Ujeedka maanta uu safiirkan ugu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayactirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamid a. Waxaa jirtay muddaba waxaa jirtay arrimin taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dokumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar dhulkii. Safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay, maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyeen safaaradda aan ku leynahay dooxo inay dhul siiyeen oo ilaa lacag 5 milyan ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 16 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen. Hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaas waxay noogu yimaadeen gudoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay gudoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn xataa inaan meelo kale tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Warbaahinta City.